hoggaankii degmada aw barre ayaa ku qaaday gaadhigiisii kuna badbaadiyey jigjigana la aaday. ninkii dadka laayay waxaa la keenay magaalada jigjiga isaga iyo qorigiisiiba waxaana soo badbaadiyey oo soo qaaday hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi aw barre. inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo eheladii ay ka baxeen iyo innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo dadkii sida xaqdarada ahaa galabta loogu laayay magaalada lafaciise ee ka tirsan degmada aw barre. dhibka ka dhacay magaaladaasi lafaciise ee ka tirsan degmada aw barre ayaa waxa uu ku bilowday sida tan. cabdikariim garaad aw muuse oo ah ganacsatada ka shaqaysata qaadka ee deegaan ahaan kasoo jeeda magaaladaasi ayaa waxa uu lahaa goob shaqo oo meherad u furan kuna gadaqaadka. sidoo kale cabdikariim wuxuu ahaa ganacsada leh gawaadhi oo u kala sablaygareeya ama u kala diro goobaha nawaaxiga ah ee gobolkaas ama degmadaasi aw barre. gaadiidkiisii iyo shaqadiisii isagoo ku mashquulsanna waxaa u yimid mid ka mid ah askarta ciidanka deegaanka soomaalida ee ka howlgalayay magaaladaasi lafaciise. waxa uu ugu yidhi isii mijin jaada cabdikariimna waxa uu ugu jawaabay mabaad maa. askarigii oon hadalka ka labalabay ninba wuxuu yidhi mijinta miyaad keeni mise waa maya. cabdikariim oo yidhi lacagta idhib mijin baada ma bixinaye waxa uu ka war helay isaga oo rasaastu jirkiisa gashay. halkii ayuu ku naf waayey rabbi ha u naxariisto gacan ka xaq daran ayuu ku baxay cabdikariim. intaasi markay maraysay dadka deegaanka oo cabdikariimna aada u garanayay ehelkiisana ahaa ayaa waxay ku soo qamaameen askarigii qoriga haystay ee mijinta qaadka ah ku dilay muwaadin cabdikariim garaad aw muuse oo deegaankaasi aada looga yaqaanay. dadkii ku soo diday xabad buu ku furay. waxaana la ii sheegayaa in dhimashadu dadka qaarna ay sheegayaan inay 3 gaadhay, dadka qaarna waxay sheegayaan in ilaa iyo 6 hadda ay sii marayso. ma garan karo inuu dhaawac naf baxay, laakiin labadaa warba way naga soo gaadhayaan. jawigu ma degana, xabaalahay dadku ku sugan yihiin, xaaladuna aad bay u kacsan tahay. sidoo kale waxaa la dhaawacay oo askarigii uuni uu dhaawacay tiro gaadhaysa 10 qof oo ah ree aw barre. aan idhaahday ree lafaciise waxaa ka mid a dadka dhaawaca cabdi waasac, cabdulaahi afyare, foosiya carab aw muuse iyo 7 qof oo kale. dadkan aanu idiin soo gudbinay dhimashada waxaa cabdikariim ku weeriyo oday reebaadiye ah iyo wiil u watay oo ay xabaddu ku haleeshay iyaga oon ka warqabin goobta wax ka dhacaya. ninkii askariga ahaa ee dadka sidaasi u laayay iyo dadkii oo weli dagaalku ka dhexeeyo dadkuna ay mudaharaadayaan isaguna xabaddii uu ku furayo waxaa goobta soo gaadhay hoggaanka nabadgelyada ee degmada aw barre oo ku sugnaa magaalada lafaciise. hoggaankii degmada aw barre ayaa ku qaaday gaadhigiisii kuna badbaadiyey jigjigana la aaday. ninkii dadka laayay waxaa la keenay magaalada jigjiga isaga iyo qorigiisiiba waxaana soo badbaadiyey oo soo qaaday hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi aw barre. dhimashada ayaa korodhay, ma garan karo in la helay dad kale oo meyd ah oo meel xabadda ku qarsatay, iyo in dhaawacii 10 qof ahaa dad ka mid ah ay haleeshay geeridu, laakiin wararka ka imaanaya goobtaasi marba marka ka dambaysa ayay isa sii taraysaa khatarta dhimashada ee wararkan inaga soo gaadhaya. xaaladda ayaa aada u kacsan, waxayna degmada ama magaalada lafaciise u jirtaa caasimadda deegaanka ee jigjiga kilomitirro yar, ma aha gobol kale, waxay ka mid tahay isla gobolka ay caasimadu ka mid tahay ee jigjiga gobolka faafan. dhacdooyinka noocan ah ee askari mijin dadku laayay ayaa soo noqnoqday intii dhowaalaba, waxayna ahayd horraantii sannadkii tegay in gabadh ka mid a gabdhaha iyaguna ka ganacsada qaadka ee magaalada jigjiga gaar ahaan xaafadda Garab Case uu askari watay bastoolad mijin jaada weydiistay markii ay u diidayna sidoo kale uu xabaddii ku qarxiyey iyadoo dhaawac khatar ahna la keenay isbitaalka Riverolka ee magaalada Jigjiga. askartan qaadka dadka ku laynaysa ayaan wax ciqaab toogasho iyo xanuun ah midna mudanin ay ugu wardambaysaa uun qofka ay dilaan maalinta uu naf baxay ee qabriga la geeyey, sidoo kalena lagaba yaabo inay shaqadooda halkii ka sii wataan. wararka ka soo kordha arrintan lafaciise oo aad iyo aad u xanuun badan, halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. tan iyo intaynu barnaamij kan xiga ku kulmaynana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. mar labaad waxaan xanuunka la qaybsanaynaa. muwaadiniinta ehelada ay caawa dadka lafaciise lagu aasay ee xaqdarada lagu laayay ka baxeen garabkooda iyo guryahoodaba, dhammaan deegaanka oo dhan bay ka baxeen, laakiin xanuunka haddana qoys gaar uu hooyanayaa oo qoyska cabdikariim uu caawa ka baxay habeen madowba u soo galay. cabdikariim mar labaad haddaan ku noqdo wuxuu
maal qabeenada lafa ciise iyo deegaankaba waxa uu ahaa nin aad iyo aad looga yaqaan deegaankaasi oo caan ka ah miisaan culusna ku leh dadka kale ee la laayay ayaa waxa ka mid ah ayadana oday iyo wiil daayar oo la socday oo aan ka warqabin waxa meesha ka dhacaya sidoo kale odaygu waxa oday reer miyi ah oo toogaysi iyo dana gaara uu u yimid meeshan walway saacadiisu waday oo saacadiisu uu ay meesha ku gashay saasna uu ku dhintay wararka ka soo baxaya dadka dhaawaca ah ayaa iyaguna mar walba isbedelaya oo isa soo taraya waanu ishaanu ku haynaynaa waanu idiin soo gudbin doonaa tan iyo intii barnaamijka kan xiga kusoo kulmi doonana waa anigoo cabdiraxmaan maxamed axmed oo idin leh isma dhaafna sidaas iyo nabadgelyo waxaa goobta soo gaadhay hoggaanka nabadgelyada ee degmada awbare oo ku sugnaa magaalada lafa ciise hoggaankii degmada awbare ayaa ku qaaday gaadhigiisii kuna badbaadiyey jigjigana la aaday ninkii dadka laayay waxaa la keenay magaalada jigjiga isaga iyo qorigiisiiba waxaana soo badbaadiyey oo soo qaaday hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi awbare inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo eheladii ay ka baxeen iyo innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo dadkii sida xaqdarada ahaa galabta loogu laayay magaalada lafa ciise ee ka tirsan degmada awbare dhibka ka dhacay magaaladaasi lafa ciise ee ka tirsan degmada awbare ayaa waxa uu ku bilowday sida tan cabdikariin garaad aw muuse oo ah ganacsatada ka shaqaysata qaadka ee deegaan ahaan ka soo jeeda magaaladaasi ayaa waxa uu lahaa goob shaqo oo meherad u furan kuna gadaqaadka sidoo kale cabdikariim wuxuu ahaa ganacsado leh gawaadhi u kala sablaygareeya ama u kala diro goobaha nawaaxiga ah ee gobolkaas ama degmadaasi awbare gaadiidkiisii iyo shaqadiisii isagoo ku mashquulsanna waxaa u yimid mid ka mid a askarta ciidanka deegaanka soomaalida ee ka howlgalayay magaaladaasi lafa ciise waxa uu ugu yidhi isii mijin jaada cabdikariinna waxa uu ugu jawaabay mabaadbaa askarigii oon hadalka ka labalabaynin baa wuxuu yidhi mijinta miyaad keeni mise waa maya cabdikariin oo yidhi lacagta ii dhiib mijin baada ma bixinaye waxa uu ka war helay isaga oo rasaastu jirkiisa gashay halkii ayuu ku nafwaayay rabbi ha u naxariisto gacanka xaqdaran ayuu ku baxay cabdikariin taasi markay maraysay dadka deegaanka oo cabdikariinna aada u garanayay ehelkiisana ahaa ayaa waxay ku soo qamaameen askarigii qoriga haystay ee mijinta qaadka ah ku dilay muwaadin cabdikariin garaad aw muuse oo deegaankaasi aad looga yaqaanay dadkii ku soo diday xabad buu ku furay waxaana la ii sheegayaa in dhimashadu dadka qaarna ay sheegayaan inay saddex gaadhay dadka qaarna waxay sheegayaan in ilaa iyo lix hadda ay sii marayso ma garan karo inuu dhaawac naf baxay laakiin labadaa warba way naga soo gaadhayaan jawigu ma degana xabaalahay dadku ku sugan yihiin xaaladuna aad bay u kacsan tahay sidoo kale waxaa la dhaawacay oo askarigii uuni uu dhaawacay tiro gaadhaysa toban qof oo ah ree awbare aan idhaahday ree lafa ciise waxaa ka mid a dadka dhaawaca cabdi waasac cabdulaahi afyare foosiye carab aw muuse iyo toddoba qof oo kale dadkan aanu idiin soo gudbinay dhimashada waxaa cabdikariim ku weheliyay oday reer baadiye ah iyo wiil u watay oo ay xabaddu ku haleeshay iyaga oon ka warqabin goobta wax ka dhacaya ninkii askariga ahaa ee dadka sidaasi u laayay iyo dadkii oo weli dagaalku ka dhexeeyo dadkuna ay mudaharaadayaan isaguna xabaddii uun uu ku furayo waxaa goobta soo gaadhay hoggaanka nabadgelyada ee degmada awbare oo ku sugnaa magaalada lafa ciise hoggaankii degmada awbare ayaa ku qaaday gaadhigiisii kuna badbaadiyey jigjigana la aaday ninkii dadka laayay waxaa la keenay magaalada jigjiga isaga iyo qorigiisiiba waxaana soo badbaadiyey oo soo qaaday hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi awbare dhimashada ayaa korodhay ma garan karo in la helay dad kale oo meyd ah oo meel xabad ku qarsatay iyo in dhaawicii tobanka qof ahaa dad ka mid a ay haleeshay geeridu laakiin wararka ka imaanaya goobtaasi marba marka ka dambaysa ayay isa sii taraysaa khatarta dhimashada ee wararkan inaga soo gaadhaya xaaladda ayaa aada u kacsan waxayna degmada ama magaalada lafa ciise u jirtaa caasimadda deegaanka ee jigjiga kilomitira yar ma aha gobol kale waxay ka mid tahay isla gobolka ay caasimadu ka mid tahay ee jigjiga gobolka faafan dhacdooyinka noocan ah ee askari mijin dad ku laayay ayaa soo noqnoqday intii dhowaalaba waxayna ahayd horaantii sannadkii tegay in gabadh ka mida gabdhaha iyaguna ka ganacsada qaadka ee magaalada jigjiga gaar ahaan xaafadda garab case uu askari watay bastoolad mijin jaada weydiistay markii ay u diidayna sidoo kale uu xabaddii ku qarxiyey iyadoo dhaawac khatar ahna la keenay
اسبتال کاری فرال که این مقاله ده چیکچیگه. اسکرتن قات کدات که کلاین ایسا یان وح عقاب تو بشو ای حنون احمد نمودنین ای اوقاتن بیسا او قف که ای دیلان معلن تا او نف به حیق قبرگل جیی سیدا کلان لگابه یا با این ای شقاد و ده حال کی کسی وطن ورک کسی کرد ارنتن لفعیس و آدی آد و حنون بدن حال کنایان ویدیوگوس وجود بندونا تنیان تا اینو برنامه چکن حیق کوکل مینن و حنلان سیدا سی نبود گلیو مرلا بعد و حن حنون کلا قیب سنینا موادنین تا اهل دا ای عوادت کلا فعیس لغو عسل حضرت الله کب حین گرب کرده یه گلی هر دمای دیگر کب حین لکن حنون که هدنا قویس گار او هوی نیا قویس ک عبد کرین و عو کب حی هبین مدوبا اصلاحی عبد کرین مرلا بعد هدنا کن نقد و حوا عمل قبل ندا لفعیس یه دیگر کم و حاونا هنن عادی عال لغی قن دیگر کسی و عن که ميزان علوس مكوية تفكر إلى الآية يا وحكم الآية وضي يزين وضي علوس عويس وعن كور قبين وحا ماشا كرد عيا سيدو كلا وضي وحا وضي غير مية او توقيسي يدنا قارا ان اي من ماشا ولو اي ساعدي سو ودي او ساعدي سو ان اي ماشا كوكا شي ساسنا او كردنتي وراكا كسو بحايا نددك داوعا ايا ايو نمر والبا اسبدل ايو او اسا صوتر ايا وأنو إيش عن كواهين إنه وأنو نديس وجود بين دناتني أنت البرنامج كان حيوك سوكل مدوننا وأنا جو عبد الرحمن محمد أحمد وادي الله اسم الله في نصيحة حقوق تسوي قارئ هجان كده بتجلي تقول له على سبنا مجال الله فعيسى هجان كده جمدة أو برة هي أكو قادة قارئ يسي كنا بتبادية تيك تيكنا لا عادي نين كده تكلعي وحالة كاني مجال ده تيك تيكا سق يقرق يسيبه وحنا سو بتبادية وسوق عادي هجان كان بتجلي ده دقمة داسي أو بره إن لله وإنا إليه راجعون ربنا حارستي جناك ورابي أهلدي أيك بحني إن جنا سمير يا إيمان هاي نجس يدد كيسد حق درد عها قلبت الله يقول لا يم قال هذا الله فعيسى كتر سند دقمة أو بره ديبك كده عي قال هذا سيد الله فعيسى كتر سند دقمة أو بره عيا وحى وكب الله ودي سيدة تن عبد الكريم جالس على موسى وأهجنا صدق هذا كشف قيس تقارك الديجان هانك سوت شيء دم قال هذا سيء وحى ولها قاب شقاء مهرد أفران كنا جد قاتك سيدك على عبد الكريم وحى أهجنا صدق له جواري وكلا سبلاي كريا ما وكلا درو جوبه النواحي جاه قبل كاسة مدق مدى سي أو بره قاديد كيسي يشقدي سي سوكو مشغول سنة وحاوي مد مد كم إذا أسكرتا عيدا كديغان كالصومالي دا يكاهو القليي مقالة سي لفا عيسي وحاوقو جيري السي مچين چادة عبد الكريم وحاوقو جوابي مباد با أسكر بيانا وفكرة بالغنية وقود مچين تنبيات كيامي بمسوا ماي عبد الكريم ينزل عكتا يدي مچين بادا مبحين ايه وحاوكو رهلي سقا آور رساش تو چرکی سگشی. حال کی آیو کن نفوای ربیها اون حارستو که عنک حق درن آیو کب حی عبد کرین. تاسیم که مرا سیداد که دیگر تو عبد کرین نه آدوب گرنهی. اهل کی سراغ آیا و حی خود سوق مامن اسکری قریج هستی امچین تقار که کدیلی موادن عبد کرین گراد آو موسی و دیگر کسی آد لوغی قان لوغی قانی. داد که خود سوق دیدای حبت بکوف رای وحنا لا يشيغي يا إن دمشادو دادك قارنا يشيغي يا إن يصدح قادي دادك قارنا وحي يشيغي يا إن إلا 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 حتى عسيمة سو ما قارن كردن داو نفضحي لكن لغضا الوقت ونغسو قاريا جوي قمدقنا حوالها يدادك كسو قيهين حالدون آد بأوك عسانتهاي سيدوك لوحا لا داوعي أو أسكري أوني أو داوعي ترى قاري ستوبان قف أو أهري أو بره آن راه ده رلفا عيسي وحكم دادك داوع عبدي واسع عبد الله أفيره فوسيع عرب أو موسى يتوقف أو كله. ده كان عنو إذن سو جد بني. دمشاد وح عبد الكريم فوه اللي أضيره بعد يأه يويل قوته أو أي حبده كوه على شعبي من كوه في الوقت يحكل عيا. نك يا أسكري هاي القصيدة سيقول لي يدد كي أو ولي دجال كوكده حي يدد كنا أي مظهر هذا يعني سقنا حبده ون وكفريه وحجاب تسوق جاري هجان كنا بتجلي ده الدقمة أو بره أو كسرنا مجال الله فعيسى هجان كي الدقمة أو بره هيا كو قادة جاري كيسي كنا بتبادية تيك تيكنا لا عادي نك يدد كلاية وحالة كاني مجال ده تيك تيك سقنا يفرق كيسي وحالة سوق بتبادية سوق عادي هجان كنا بتجلي ده الدقمة أو بره دمشق عيا كردي مجران كرو إن لهلا يدد كلا أمي